marka hadaad kutubaha caalamka jinka ka sheekeynaya aad gudagasho waxaad arki doontaa makhluuq jinka ka mid ah oo la yidhaahdo gowl. Gowl baa la yidhaahdaa, waa makhluuq inta badan meelaha cidlada ah buu ku nool yahay, waxaanu qaaliban weeraraa habeenkii buu dadka safarka hadduu nin keliya yahay safarka ayuu jidka u joogsadaa, ama dadka caruurta iyo wax la mid ah ayuu ambiyaa intuu magacooda ugu yeedho. Dadka reemiyigana in badan way maqleen, ilmaha yeeraya xoolaha la jooga ayaa magaciisa loogu yeedhayaa, hebeloba la odhanayaa, dabadeedna ilmihii wuu yeedhayaa, sawdkii magaciisa ugu yeedhayuu dabagelayaa, aakhirka dambe ama libaax buu afka uga gelinayaa ama habar dugaa kale oo cadow ah ayuu afka uga geliyaa. Gowl baa la yidhaahdaa. Safarkana inta badan wuu eegtaa hadduu qofku kelidi yahay. Lidaalik baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga nahiyey in qofku kelidii uu safar galo, oo yidhi waa qofka kelidii safar galaa waa shaydaan, labaduna waa shayaadiin. Safarka waxaa ugu fiican saddex qof inay safarka galaan, oo matala hadduu mid xanuunsado kii kale hadday laba yihiin ma isaguu dul fadhiyay qofkan xanuunsaday mise wuu wargeyn. Saddex buu nebigu ka dhigay, haddaad safraysaan isku eegta saddex, wax ka yar ha ku safrina. Hadduu markaa saddex uu idinku arko qowlku idinku soo dhici maayo, waanu istusaa qofka oo ama muuqaal wuxuu isu tusaa bini aadmi oo kale shamaxiyo wax la mida. Inta badanna qowlkaasi habeenadii saqda dhexe ayuu wadooyinka istaagaa, waa idinka in badan sheekada maqla dadkaa gawaarida ku safra, qaar badan oo gawaarida ay la ridaan oo marka la wareysto la odhanayo maxaad gaadhiga kula qalibay, uu leeyahay qof dumarahoo dharka ay xidhantay yaabu leeyahoona wada dhalaalaysa ayuubaa sidaa ii hormartay, dabadeedna ka duubaan isiri waa ila qalimay gaadhigii. Marka wuxuu isku dayaa mar walba inuu qofka halis geliyo.